بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وين دكوا هذا الفضلية فضيها الدلائر دباتين كديدي مقال ماذا قبل كبكور حضور لنا وحيالها قرحة ودبات مركز انجي سياسة دوينها ايو ومتكن والله ما انتوك مع القاديدك مركور ويبا كتاسي دباتي مال دويت كديدي تولين مدورة لراو مقال حضور لكوكمو ميل زون شيء إن معناها وهي على جرحوا كل كرمن الدوينة أو أسكو صادو هو اللي وده قارد دميري ورساسة كشغي سو مرقمال أسكو إن وهي على جرحوا ميل كل كرمن الديدي إلا سيدك فوت كلمتي وهي تاسين دري دمان دتكي دتكاسو غيري وين جود هان شاب كره رودر جرحان دتكي أو إهلدي إقرابدي يو كغيريودن تاسي إندرا إنا لله وإنا إليه راجعون هنتي إلى أن هاري سلنا كل إلهن كي وحيالا سوبس دي أو سن مسنعين ميل شعب كدقا مو لكدي كاس آخر لكل ساب تمدون نباتو إن كاس دات كي جيس دي يون ويبا لنا إلهي ويبا كتوغان يعني أمت إلهي كقبض نباتو إن مركز ومتاس جيس داس يوم ساسل لنا أني إلهي أمت كوكوبدو وحيالا دباتيهن دا شعب ميغل إبراهن بألة مساكين أي ميلك جيريو دي عرانتيا مرب كولي مدين مربا ناديد رونغانتي نمن كان نبديد كي وحيالا يسو بيان ويباكم دتا ميل يوم مركز والجيليا يم إمر مرحب ميل والجيليا ديغن كنان كوباين دباتو ينكاس جرت رونغانتي رونتي ويبا لنا dadweynaha ku fojignaayeen waxyaalahaas oo kale ee isku ilaaliyeen ee yoo fiiriyeen meela maana iyo marayeen qaabka meelo iyo ka shaqeysaan gaari dameerada iyo noqoto mootooyinka dhamaantii meelo iyo marayeen way baan ku digaane ani maana ku fojignaadan waxyaalaha la kulmaanha ee safeyl han sheegan ee qaabka san ku digaanayaan ka wacigeliyaan waan hal isku ilaaliyeen leena waxaan ila dirir si maamul kan la dirir si leena arantaas way balena dadweynaha ee gobolka Bakool gaar ahaan magaalada gobolka Bakool Kanoor oo nawaahiye maaltuuro hinshe iyo dadka ka shaqeeya dhamaantii shacabku way baan ku digaane waxyaalaha soo kala hadii oo argan way fadaaneeniyo in ka degdegna in ka dhawaana han sheegan maamulada han sheegan waxyaalahaas jidkaasi ala masmiil hibleeyaan aan ayaan sheegana jakka wacyi geliyana ay balena ay ka degdegni waxyaalahaas wal naft bani aadanka halgaw masdhabaatay waxyaalahaas oo meelo dhakaw way basin ku digaana shacabka reer hordur dhamaantii maal tuulooyinka waxyaalahaas oo kala diisan aragdan way ba fadaanay niisan hal shee garayta mas hal hadalan maamulada masiidamada nabadgelyada han gudbiidan samana naftaas iyo rayto ilaahay badbaadi karo waxyaalahaas maana liin ku badbaadiyo yaalkii onayto gaabas أنا نينك دباتون أرداس شعب كريرو دوران شيغان خاصة تان مركولي مي لما مي سيد مي وحيالا سو مانا قرحو ميل بانا كجران ديغا مي دبات بانا لك هاي جيت كولي مي لما لي مي جيت كدمانتي ونما كاسيا مانا يا قاب كاسيا انقرايا أني او وحيالا سامل لك شاق يو هي دا عالمي ايهو barnaamijyadaas waxyaalaha qarar hadana ay u naftii way ma anga baaqanayni barnaamijyadaas walba ku qoobadan samana dadka liin bidbaadi armoos naftii hayda samfalka caalamiga ah anka baaqana ani waxyaalahaas oo kale liin kuur galo meelo ka dambuyan email loo jeeyay waxyaalahaas ani maana ku bidbaadi dadka shacabku ku bidbaadi arintaas jeediyan hay'adaha way kale anka baaqana dadka jaalado ka nool masahan dhamaan hay'adaha dadkii oo maana aqoonti dadkaas u geeriyooday masnaayn waalidiintii ku baxeen iyo shaqeeyeen iyo murugmalaayeen dad masaakiin isku hayeen shaqeysaan iyo naftii dhibaateysiin maadaama waalidkii aadi onay toqawki meelka bayano maana ka geeriyooday waxyaalahaas oo dhibaatada ka soo biyan way baan ka baaqanayo naftii ani maana dadweynaha iyo dhamaan dadka ka nool deegaanka iyo jaalada dadka ka nool ani dadka naftii gurmad leen soo biyi inu kuusadaan waan hanjeediyana samana dadkaas waraay ku dumay limbad baadi nimankii nabadiidka maadaama deegaanka dhabaato badan ka soo biyeen oo ka hayaan goodon soo biyeen
magaalada Rashing Line wala Ground Line baabuurtii oo ganacsiga ay dhamaantii ku gubeen way kaleen ka baaqan hay'adaha samafalka dhamaantii ni magaalada Xudur waxyaalaha kale iyo magaalada dhibaato goobta kumadaha baalkii Luday leeyahay masnaayn ayah habeen la masiin gordow waxyaalihii yaraay abaartan lagu baafadi aniga walaayo ay dhibaateen beeray wal banka dambooyna ilaa saacadan dhowr maalmood asbuuc dhantantii magaalooyinka maana nawaaxiga Xudur intii lagu kuma way ka deganyi oo dhibaato badan meel ka soo biyay arintii naftii ba fadaane hay'ada way banka baaqane hay'ada lihiyadii wal qoobada korte dowladaha Koonfur Galbeed dowladda dhex dhamaantii way banka baaqane ani barnaamijkaas wal qoobada lama dhibaato in kulantii magaaladan Xudur marko way ba go'doomiyay nimankii nabi diidka go'doomiyay hantidii maana shacabkan lahay masnaan reer Xudur laayeen ganacsi walba biyay barwaaye ilaa 32 baabuur la ka gubi maal hantidii la ka gubi runtii magaalo oo hatalee kobaas oo ay tahay dhibaato badan liin geysidii arintii ay tahay nimankaas dhibaatoas in geysidii dhibaatada lamaadna tan ayaa waaye markan runtii way ba halasna aha maadaama magaaladan gootiyaal badan degneen oo dhowr degme gootiyaal degnaayeen tiyeeglo iyo rabuur iyo lamada tuulooyinka ku bay degnaayeen dadkii ay tii markii roobba nool iyo ka tirsanay tii dhinaca hay'adaha iyo dhinaca beeraha lamadii baa tamaana xaaladdu maadaama sanad cusub la deeri way baan ka baaqanay qaramada midoobay dhammaan hay'adaha samafalka injoowada lokalada dowladaha dhammaantii way baan ka baaqanay anay meelay way baa halasinta ani macluul ku dhidiyaha halasinta runtii raashin ma leh loorka raashinka geey koob la arag konton doora liidan doora la shaqado hay maan maamul argaw burku lamadu sokorti lamadu barnaamijshaas oo dhan geey koob baa meelay ka dambayte mar ay hadii oo maana xaqiiqda ku sheeg magaalada Xudur lang fadaw saan hasaamiyay hooy argoy dhibaatooyinkaas way ba fadaanayani oo wal xuquubada dhamaan hay'adaha ka baaqana dawladda aan ka baaqana lang alanki karaan ku jeesay kor barnaamijkaasna way baan ka baaqana adduunkan ka baaqana iyada anaga ma hasantiin insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.